كوني يشنبغ الأوقاف وككل يميد قبل ذا كوفورتي برتمها دلك الصومالية أيا مانت لوسم يقلين يدوين لعقلانا كواسو يفلونيان دغاتير أسكوجرا أجنبي الصومالية وهو قامين يدكتور عبد الرساق أحمد دلمر ومامولها إسبتال كان نور إكويا لمقايدة مقدشة عاصمة دلك الصومالية داد كان أيا انتو دبادان وحي ككل يمادين قبل ذا كوفورتي برتمها دلك الصومالية إسلامر كان مدوينكي دنبكا عباني دباتوين لحرير دنعا إن أنت دكتور درساق أحمد دلمر ومامولها قود إسبتال كان نور أنا قدوميها دقاتير تصوماليات وصحافة كلها اللي هي مقايدة قال كعيو أي وحاو الشغين مشاريع داني أي كفا إديسان دونان داد فربادان أوككال يميد قبل دا كوفورتيا برتمها دلك الصومالية وحونا الشغي إنه ودان قرشيال كلا وأي كدونيان إنه كو قاران قبل كلا أوكاتيرسان كوفورت دلك الصومالية وحاو قتل قلنا إنه كفا إديسان داد قاريا كوني سيدت بغل وقف وعندها كعبنا هاي نغو بارو إلا شن بغل وقفنا لغو سيغ مرايدة هاركا فوق هم هاركا دو سيدح بغل وقف وعندها وحبكا كين نقلين في غيسا هم بي حريدة وغاب عصري الله سمينا هاي وعند تولينين بلين لقلين هاي الله سمينا وجيه كوات وهم بارستا ووسعون دونا إلا بششان يلواتين كينا لكن غلبتي waxa bilaaban doona wajiga labaad oo qallinka oo socon doona asaguna ilaa jimcaha muddo lix maalmood ah waxaan u talagalay 300 qof in lagu qalo nasiib wanaag ilaahay mahdi mashruucan aad baa looga faa'iideystay mana ahan markii noogu horreysay kaalkacyaan nimaadno ilaa sanadkii 2006 si joogto ayaan sanad walba u nimaadnaa annagoo ka shaqeyna isbitaalka koonfurta kaalkacyo oo hay-adda MSF ay maamusho iyo sidoo kale isbitaalka gobolka mudug ee ku yaalla waqooyiga gaalkacyo salaan oo na soo dhaweeyay mar walba sidoo kale shacabka ku nool gobollada dhexe dadka ka faa'iideystay hawshan waxay ka yimaadeen dhammaan gobollada dhexe maamulka puntland maamulka khartoum state iyo zoonka shanaad ee waddanka ethiopia sidoo kale gobollada koonfurta iyo bartamahan waa laga yimid aad iyo aad baan ugu faraxsannahay marka in tiradii loogu talagalay oo ahayd 1800 qof in la dhaafay maanta waxaan maraynaa oo gabadhaan nala fadhisa maaragtay Maryam waxay noqonaysaa lambarkeeda qofkii 1968-aad welina shaqadii kooma joogto marka waxaan qiyaasaynaa inaad dad gaarayo 2500 qof inay ka faa'iideysan doonaan qallinka oo loogu talagalay 800 qof hadda waxaa buugga lagu qoray oo la diiwaan geliyey 380 qof welin waa socdaan dhinaca kale agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Masar Ducaale Aadan Maxamed oo isna saxaafadda kula hadliyay gudaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan howlahan nafiqista uu garwadeenka uu ka yahay Dr. Cabdirsaaq Axmed Dalmar wuxuuna sheegay in dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ay kaalin muuqata ka qayb qaadanayso wuxuuna faahfaahin uu ka bixiyay safar uu ku gaarayo magaalada Garoowe ee caasimadda gobolka Nugaal waa baarti kamid ah howlahan hadda socda allor iyo Dr. Dalmar iyo dhammaan khaatiirta hawsha wadana runtii aad baa loogu hambalyeynaynaa uguna gudanaynaa bulshadayada iyo dadka Soomaalida meel kasta joogaan aragga iyo indhaha dhibaatada ka sheeganayana waxaan ugula talinaynaa oo ku wacyigelinaynaa una sheegaynaa in aan la sugin qofku inta indhaha beela ee meel fadhiisto isagoo ay 10 daqiiqo qofkii araggiisa ilaa idankii uga soo noqonayo in guriga la isaga haystana waa dhibaato kale ka hortaga ka fiican ha laga dadaalo inkees ay dhacday inay qofka indhahi ay si ka noqdaan aragga beelana hala la soo xirin dhakhaatiirta farrintaasna waxaan jeclahay inaan ka gudbiyo halkan Gaalkacyo maanta Dr. Dalmar iyo Sheikhiisu aad u mahadsanyihiin safar dheer bay runtii soo galeen waxaan rajaynayaa in Soomaalidu inay fahmaan cudurka xuduud ma leh oo ah in lagu qabto waxaan islaaf karanay sanadka kan in muxuu ahaa meetingkaas lagu qabto magaalada Garoowe haddana iyadaa ma soconaa shalay halka Gaalkacyo nabad tiim dhan baa isku imanaya oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ka imanaya ay wasaaradda caafimaadkuna ka tahay laf dhabar abaabulka hawshaasi marka ilaa idankiis waxaan rajaynaynaa in dalka iyaga iyo caafimaadkayga uu helo dib u soo kabasho qodobkaasi oo aan jeclahay markii aan garwa tagnay iyo hawsha aan bilownana si fiican uga hadli doono una soo gudbin doono pointiga kale ka sii weyn waxa waaye tan iyo muddadii burburka uu dhacay gobollada iyo dadkuba ay kala xirxirmeen
وحادي هذا وقت كاتي إن لهلا هنان عافي ما أنا مسستم في عافي ما أقدر كلها وعلم كل سنة وستها بقالة هوش يسوق بدنا القصو بلا بهيك تولو إلى أي محيه تهر قبل يهر محوها قرن انتبه لمن عجيب حاجي تي في قصو مالي ست قال كعيو